حقيها دولة هوس إدق مدبورة ما مدني حسن يوسف ريراش أيا مانت سوكر ميري اسمها ودد اللاميقة أه إلا الربو إنا يسكو حدو حافظها كالدوان إي مقالة بورة ما اسمها وددني أو مالمي يودن بيي كسعدي مقالة بورة ما يدعو اسمع قان دراس كيقاي قان تكو هايسو شركة دا NCC أو كميدا شركة دا اسمها إيكا هورقلا مقالة بورة ما وحنا كورا ما يا اسمها وددني حقيها دولة هوس إدق مدبورة ما مداني حسن يوسف ريراش وعنكو بوغاني بابتا ايكا سعوتا شغادو لاهي بامحالة نو سورة قلية ان جيد كان اميكا اوشي سعوتا واحد لوان باهد مركي عن داقا حد جاي من برا الساب خلية ما يتياني كوبا ما تنوض اركي سانو دامو كبا لغوش بي شاي جينا والغوش بي لوان اينو دمالان كورو تشوين هاي وحنا كميدي هاي شارعي 2014 ku kamid yahay isaga iyo laba jido kale oo ahaay jidka aan weyn ee hormaray muxuu ahaay airport ka tagaya iyo ka iyo extension la sameeyay xagan ee guriga bara saabka ah waxa kale oo aan jidkan isku xiri doonaa wax la gardarow oo jidka aan wareegay magaalada wuxuu ka xirmi doonaa muxuu ahaay jidka kale camud ee jaamacad camud tagaya ayuu ka xirmi doonaa wuxuuna ula iska qaadi doonaa jidkan albuulaha magaalada dhexdiisa maraya ee bachaati iyo gawaaridii habeeskay imanay ku wax oran isku wada yimaadeen ayaan rajaynayaa culayska uu ka qaado kan iyo ka dhaqtarka hormaraya wax markaa xagan tagay la camuud tagaya ee daantan u baxaya bariga oo dhan halkan iska marayaan wixii galbeedna waxay marayaan insha Allah culayska ka qaadi doona jidkan santarka kan dhaqtarka ay marayaan marka waxaan rabnaa in magaalada bilicdeedu aad u fiicnaato marka le xog ayuu wuxuu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama gaar ahaan agagaarka wadooyinka laamiga in ay ilaashadaan isla markaasina ay ka dhowrtaan wax kasta oo dhibaato u keenaya maan maqaynaa muxuu ahaay dhammaan guddiga xaafadda oo aad iyo aad nolo shaqeeyay oo habeenay dhalaarba u taagan in ay bilicda xaafadda ugu fiicnaadaan waxaan in yar ugu darayaa in marka jidka la dhameystiro waa la jecel yahay marka hore la dhameystiro oo dadku jid biyo laami baa la noo sameynaa bay dhahdaan marka dambena biyo ku shubaan waxaan leenahay biyaha wasakhdaa xaafad waa ka ilaaliyaa oo saymi kabaab ilaashanayaan u jecel yihiin marka loo waxeeyo ee loo dhameystirana biyaha wasakhda iyo qashinka lagu shubayo sidoo kale waxaa isaguna arkaasi ka hadlay mid ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadaasi oo isaguna dareenkiisa muujiyey annagoo ah xaafadda degan agagaarkan wadadan maanta la sameeyey ee la dhigay jaygii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa shirkadda samaysay NCC ee aadkan sida qurxda badan noogu samaysay iyo gudoomiye iyo guddida dowladda hoose ee kasoo qayb gashay arrintan iyo cid kasoo gacan ka geysatayba mas-uul u hadlayay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha wadadani ayaa isaguna ka waramay halka uu maraayo dhismuhu hawsheedii abrihaba wadnay maantana intii u horreysay aan saarnay qaboolkii ama kafarkii sareeyey leyerkii sareeyey si kastaba ha ahaatee wadadani maanta ay hirgelinayaan dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa la filayaa in ay noqoto mid halbowle u noqota isku socodka iyo isku xirka xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama maxamed cabdillaahi dabshid karsan tv magaalada Boorama